nooshahay dadkiisa hadday wax akhriyaan waxa la qoraa badanaysa dadku waxay raadinayaan waxay akhriyaan badaadinaya laakiin dawladdeena ama dalkeena dadka ku nooli wax ma akhriyaan waxaa yaraaday Soomaalida inay waxba qorin baa yaraaday anigu buugaag baan qoraa dadka wax qoraan kamid ah buugayga afraad baan wadaa 3 buug baa dunida keen dadka qaar waxay dhahaan najaax aadan faarax nagu dul akhri buugaagta qof kasta wax qoro wuxuu jecel yahay oraahdu qoray in la akhristo jecel yahay sax erayga qortid waxa jeceshahay aad soo dhigtay Facebook comment iyo like baad raadisa waxa niyadu kugu qaboobaysa markaas in la akhriyo niyadu kugu qaboobaysa dadka wax qoro way kaaga xanuun badan yihiin adoo aalad yar baa oo internet yar ka shitaa wax ku qorto laakiin dadka buugaagta qoraa waxay maraan waqti adag bay maraan waxay maraan dib badan waxay bixiyaan qarash waxay bixiyaan soo jeedada habeenay u soo jeedaan inay buugaagta qofiyaan dareenkooda ma qiyaas karaysa markay waayaan buugaagtii qoreen wax akhriya oo qofkii dhahaa aad hadii akhri uu ku dhaw igu akhri way soo mareen aniga dadii dhahay najaax ama buugaaga ma akhrin kan inagu dul akhri waxaad jeclaysanaysaa inaad ku dul akhrisid sida loo ogaado waxaad akhrisay sida loo ogaado adiga yacni ay naftaada u qanacdo baad jeclaysanaysaa inaad qofka ku dul akhrisid waxaa laga yaabaa buugaagta inta halkan soo saaro sharaf iyo cisi aniga ay ciseynaysa inaad iibsatiin laakiin aad guryaha dhigatiin way ii dirsayn kan buugaagta akhriyo dadka akhrina guryaha ay u yaalaana way ii dirsayn يعني هو يوم أنا يقول سيني ويقول شفايا كانوا كتاب يفسدوا لكن نفتي سكومو قلنا واحد كل احترا وراه كل احتفالين وآخرين ميت بين ويدينيا قفك شو بوق آخريا يا قفك هل بوق آخريا فرق أول